wararka maanta laga helay gobolka Galgaduud gaar ahaan deegaanka Labicaano oo qiyaas ahaan 35 km dhinaca bari kaga beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ku waramaya in halkaasi saaka dib uga qarxay dagaal culus. Dagaalka ayaa u dhaxeeyay laba milishiya beeled oo hubaysan kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay isku hor fadhiyay deegaankaasi. Dagaalka xoogiisa waxa uu ka dhacay banaanka deegaanka waxa uuna sababay qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dirirta ay u dhaxayso. Maleeshiya beeleedka dirirta ayaa la sheegay in ay isku hayaan dhul daaqsimeed iyo aanooyin qabiil oo horay uga dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Lama oga qasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca ay soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo uu dagaalku u ahaa mid culus oo la isku adeegsaday rasaasta noocyadeeda kala duwan. Ugaas Faahiye Ugaas Axmed oo ka mid ah dadka deegaanka ee xogaha badan ka haya dagaalkan ayaa shabeelle uga waramay sida ay wax u dhaceen iyo dagaalka u dhaxeeya labadan milishiya beeleed ee ku dagaalamaya duleedka deegaanka Labicaano. Walaalkaan horta alxamdulillaahi rabbil caalamiin, summa alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baan u mahadcelinaynaa naga dhigay dad muslima, ayaan u mahadcelinaynaa marka hore. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa shabeelle iyo wariyaasheeda dhammaan iyo milkiilayaasheeda. Intaas haddaan intaa uga gudbayno, walaaltu maalmahan way taagneed maalinta wadwaati meesha la yidhaha ka dhaxday, haddii ilaahay baa kuu roon yahay, meel matoor laga mudayay ayay maalinta ilix meesha la yidhaha maalinta wad ka dhacday, meel kale oo labaaday ka dhacday. Shalana maantana Labicaano ayay taagan tahay oo Dhuusamareeb u jira 38 kilometer. Walaaltaasu laba maleeshiya beeled ayay u dhaxaydaha. Waxaanu diraynaa baaq dhammaan Soomaali haddau ka socdo Baraawe, Eelbardo, Garoowe, Laafqaano, Juulijiga iyo Baale iyo saaku ilix meesha la yidhaha iyo saaku ka socda Labicaano, waxaan leenahay labada maleeshiya beeled oo kasoo kala jeeda Maxamuud Ilaab iyo Maxamed Madarkacod, dadka Galmudug saaka xabad uma baahna, Soomaali oo dhan una xabad uma baahna. Soomaaliya saaka iswalaashi iyo isgarab qabsi iyo isugurmasho iyo isudhimrin iyo isla talin iyo nabad bay u baahan tahay. Meel xabal saakay cadowgeenu waa meel haddii xabal la ridaya ninkii xabal ridaya waa loo baahan yahay, laakiin Soomaa inuu ku dhex rido dadka birmagaydada iyo dadka aan waxba galabsan lama rabo oo nabadda ka shaqeynay iyo dadka marasta. Waxaan leenahay awadayaashii dhaqanka labada beelood, beesha Maxamuud Ilaab iyo beesha Maxamed Madarkacis oo labada maleeshiya beeleed ka soo jeedaan 32,000 oo qof ayaa 91 ku dhimatay Shimcaala qaar iyo beero Halle iyo beer Liibaangalle iyo yaanyow meesha la yidhaah ayay ku dhimatay, oo labada beelooda xayr iyo tudublaha lafahooda yaa la weli geelaa cuna, geela iyo loodaa cuna iyo dameeraha, ma inay dib u qaasuustaan la rabaa. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Galgaduud waxaa ku soo badanayay dagaalada la xiriira aanooyinka qabiil ee dhexmaraya milishiya beeleedka wada dega gobolkaasi, waxaana ugu dambeeyey dagaalkan saaka ka qarxay deegaanka Labicaano ee u dhaxeeya milishiya beeleedka halkaasi wada dega. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.